مدحوينه وان نكا عين كاسا عدو البديري وحانو لين هاي مدحوينه دالكا وا اوغيد وحي الله صومري دالكا رقبا اولنتي او ديقوغو قلقلي او عرورتو دي اغونتا هاي توقتا ودنك دالكي وحا الله صومري تانا هر ريسا ايا تانا دنبايسا كبح وحا doorashada qabta ugu horeysa wad garanaysay een saaka wax la xiray suudaan Ibrahim Sultan Sulubo ah aabahay een wax laga qabtay xaafada horteeda oo niman dharcada loo soo diro kixii taas oo aan tiisan wax waarana iyo wax een cadeynaan ba maragood loo hayo leey waxa lagu haysta ayni jirin marka aan u arkayno inta maxaad u dhalishay madaxweynaha ba madaxweynaha uga soo horjeestay in loo haysto marka waxaan rajaynayaa insha Allah deen cadaaladda doono iyadoo saacadihii u dambeeyay warar baraha bulshada lagu faafiyay ay sheegayaan in xukuumadda Soomaaliland ay xabsiga u taxabtay Sultan Ibrahim Sultan Sulubo ka mid ah bahda dhaqanka ee Soomaaliland ayaa hadaba warkaasi waxa uu xaqiijiyay telefishinka CBA Nuur Sultan Ibrahim Sultan Sulubo ka mid ah ubadka u dhalay Sultanku waxana uu sheegay in Sultanka sifo sharci darro ah loo qabtay een saaka wax la xiray Sultan Ibrahim Sultan Sulubo ah aabahay een wax laga qabtay xaafada horteeda oo niman dharcada loo soo diro kixii markay kixiyeen wuxuu aan saliga dhexe ayu tigay markay ilaa imika wax cad oo sababcad oo lagu xiristaanka ma garanayno waxaan deew maleenaa uu dhaliilihii hore jiray iyo xirkahan xarkii hore dadka la xiri jiray een sharci darada lagu xiri jiray in lagu xireen taas oo aan tiisan wax waarana iyo wax een cadeynaan ba maragood loo hayo leey waxa lagu haysta ayni jirin marka aan u arkayno inta maxaad u dhalishay madaxweynaha ba madaxweynaha uga soo horjeestay in loo haysto marka ma jireen fariimo hore oo ah in la xirayo fariimo inta ogtiin soo gaaray hore loogu soo diray ma jireen ba wax hadee may wax fariin hore oo helay ma jirto oo aan ahayn qabashada saaka sida kadiska loo qabtayo oo aan wax waarna iyo wax sharciyeed u sida umban taas ma noqonahay laakiin wax kale oo faahfaahin oo inta ka baxsan oo nimka ognahay ma jirto waxaan soo jeedinaynaa qofka marka la qabanayo si sharciyo dee maxkamadda iyo waaran loo soo gooyo oo eedeyn qofka lagu soo eedeeyo inta loo qabto maaha laakiin inta suuqa qofka iyadoo wax waaranayo wax cadeynaya inuu hayo inta laska qabto marka waxaan rajaynayaa insha Allah deen cadaaladda doono Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa